assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba way salaamnay akhyaarta qiimaha sharafta leh ku soo dhowaada muuqaal kaloo aad iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan kugula wadaag maayo inaan application ku sharaxo, sidoo kale ina website lacag laga sameeyo ku sharaxo kugula wadaag maayo, balse waxaan kula wadaagayaa bar ka mid ah asxaabtii aanu u sameynay bibleka isla markaana ku guuleystay oo helay bibblekoodii oo kasoo bixiyey review ama filcelin kasoo bixiyey. Yaani la wadaagi doona qaar ka mid ah. Kusoo dhawo muuqaalkao dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan akhyaarta qaayaha iyo qiimaha leh. Magacay waa Rayaan Axmed, waxaan ka mid ahay asxaabta ku xiran Abubakar Teach. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalkay Khadar Siciid Xukleya. Walaal aad iyo aad baad umahadsan tahay, thank you so much. Anigoo aan soo koobi karin waxaad ii qabatay, yacni hadaan ku dhawo umahadsan tahay iyo haddii kaleba run ahaanta abaalkaadii gashay ma gudi karo baan ku leeyahay. Aad baa umahadsan tahay. Waana salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta adduunku joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigu waxaan joogaa Soomaaliya. In badan waxaan raadinayay Bible account-kiisa aan u furan lahaa. Dad badan oo aan la xiriiray oo meelaha wadamada kala duwan uu ka shaqeeyo joogo. Waa la xiriiray oo in badan ima suurtagelin aan furto. Nasiib wanaag ayaan kanaalka nagala socotaan Abubakar Khayrullahi ayaan la soo xiriiray, alla markiisaan helay, saasaa laygu furay. Insha allahu tacaala qof kasta oona wax ogeysiinaya Soomaaliyeed ee raadinaya Bible account-i inuu halkan ka furan doono oo ay tahay fursad qaali ah. Anigu kaasoo Bibalan siga aragtaan oo weli aan kuma shaqo bilaabin, mise insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan hadda ku shaqo bilaabo. Mar qof kasta oo doonaya Bible si u furan lahaa halkan ayaa lagu soo dhoweynayaa insha allahu tacaala si u furan lahaa Bible account. Hadaba hadad yubeya hanta hey Olaxid Nagala Susandiyadi Kato WhatsApp number con 25206346137.